Bank waxaan rabaa inta aanan ku soo dhaweyn marka wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha aysan noo soo xirin inaan marka hore dad aad u fara badan iyo shirkado aad u fara badan oo na caawiye aan qof qof ugu mahadcelinno man laa yashkuri innaasa laa yashkuri illaah annagoo ka duulayna dabcan waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa iyo xukuumaddiisa oo si hagar la'aana runtii shirkan shantii sano la soo dhaafay afar ka mid ah ku martigeliyey aadi aadaan mar kale ugu mahadcelinaynaa hiiladaas iyo garbistaaggaas weyn waxaan u mahadcelinaynaa xafiiskiisa madaxweynaha gaar ahaan agaasimaha Maxamed Cabdullaahi Waciis oo fududeynta qeyb weyn ka qaata waxaan u mahadcelinaynaa wasiirada jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu horreeya wasiirka arrimaha dibadda wasaaraddiisa ay aad noola shaqeyso wasiir Maxamed Cali Yuusuf waa mahadsan tahay wasiirada kale aaday u fara badan yihiin laakiin waxaan rabaa si gaara inaan u dul istaago wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkeeda iyo shaqaalaheeda oo si weyn runtii intaa joogteen covid test iyo fududeynteeda iyo wixii la xiriira waa u mahadcelinaynaa wasaaradda tacliinta sare oo iyaduna si hagar la'aana noo garab istaagtay wasaaradda dhaqanka iyo wasiirkeeda waa u mahadcelinaynaa oo nala joogta waxaan kaloo u mahadcelinaynaa wasiir Muumin oo muddo dheer saaxiib nala ahaa aadna noo garab istaaga wasiirka maaliyadda wasiir Ilyaas isagana waa u mahadcelinaynaa waxaan kaloo u mahadcelinaynaa taliyaha booliiska Cornel Cabdullaahi Cabdi oo viisooyinka aa meeshan ku timaadeen noo soo saaray noo fududeeyey si sharaf lehna runtii noola shaqeeyey waxaan kaloo rabaa si gaara inaan ugu mahadcelino danjiraha jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ambasador Maxamed Rashiid oo halkan fadhiya oo asna aad iyo aad noola shaqeeya ambasador aada u mahadsan tahay garab istaaggaas sidoo kale safaaradda Kenya safaaradda Jabuuti ee Nairobi ay ku leedahay oo ayadana dad badan viisooyin u soo fududeysay iyo howlwadeenadeeda waxaan u malaynaa inay safiirka iyo howlwadeena kalaba diblomaasiyiin kalaba nala joogaan waa u mahadcelinaynaa waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa jaamacadda Jabuuti iyo gudoomiyaheeda maaragtay Dr. Jaamac aad iyo aad u mahadsan tahay gudoomiye adiga iyo jaamacaddaada sida weyn aad noo garab istaagteen waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda SERD oo cilmi baarista oo iyo aadan gudoomiyaheedii iyo howlwadeenadeedii oo soo dhaweynta iyo isku dubaridka kaalin weyn ka qaatay waxaan u mahadcelinaynaa ambassador aadan balalow oo la'aantiis runtii uusan shirkan qabsoomi lahayn oo xagga madaxtooyada iyo madaxweynaha aad noogala shaqeeyey ajendaha nala hagaajiyey talooyin badan naga siiyey sidoo kale ambassador Dayib Dubad waa u mahadcelinaynaa Air Jabuuti oo in badan oo idin ka mid ah Nairobi iyo Xamar idin ka soo qaaday ayagana waa u mahadcelinaynaa waxaan kaloo rabnaa inaan u mahadcelino maaragtay boardka heritage iyo shaqaalaheeda si gaara Cabdullaahi Nuur Cusmaan Cabdullaahi Barakaat oo maalmihii la soo dhaafay noo xiriirinayay runtii taageerayaasha ugu waaweynna ka mid ah asna si gaara ugu mahadcelinaynaa waxaan rabaa haddana inaan u mahadcelinno dadka dhaqaalaha ku bixiya hay-addan iyo shirkanba donorskeen halkaas ay ku qoran yihiin maalmahan waxaan arkay social media-da oo aad heritage loogu magacaabay dhaaya fangareeya wax la qariyo ma heritage cidda fangareysa waxaa fangareeya dad Soomaaliyeed waa sheegnay Hormuud iyo Premier iyo Dahabshiil waa sheegnay oo koow ay ka yihiin waxaa kaloo fangareeya dowlado oo aan la qarin oo halkaas ku qoran ayagana u mahadcelinaynaa waa nala joogaan Denmark safaarad Denmark JP iyo tiimkiisa halkaas ay fadhiyaan u mahadcelinaynaa safaaradda Switzerland oo nimca jirta ay nagala joogto waa u mahadcelinaynaa aad iyo aad sidoo kale safaaradda Sweden sida iyadana waa u mahadcelinaynaa runtii taageerada dhaqaale ay ku bixiyaan iyo shirkadaha Soomaalida oo aan sheegnay iyo jaamacadda City University runtii intaas waa u mahadcelinaynaa ugu dambeyntii waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadcelino ra'iisul wasaaraheena Soomaaliya oo xamar nooga yimid noo soo safray daraaddeen si uu shirkan noogu xiro ra'iisul wasaare aad iyo aad u mahadsan tahay inaad noo timid adigana waa kaaga mahadcelinaynaa waxaan rabaa inaan sida caadiga noo ahaydba intaanan xirin waxaan akhrinaa communique-ga shirka ka soo baxaya oo ka soo baxay meeshaan panelistkii maalmahan la isku weydaarsanayay communique-gana waxaan rabnaa inaad adinku approve gareysiin anaga waa soo draft gareynay laakiin approval-ka adinkaa iska leh approval-kana xildhibaano badan ay joogaan u maleynaa gacantaag iyo wixii lagu sameyn doono iyo sacab ma aqaanay waxaan inaan ugu biirisaan aan rabnaa shirka communique-ga aan rabaa inaan idinku dul akhriyo
ararta kasoo qaybgalayaashu waxay xoogga saareen in soomaalida ku nool geeska afrika ay leeyihiin kaalin muuqata oo ay si macno leh uga qayb qaadan karaan xasilinta gobolka iyagoo kaalin hormuuda ka qaadan kara nabadaynta iyo xasilinta gobolka, iyagoo marka hore ay tahay inay hormariyaan inay xalliyaan khilaafaadka dhexdooda ah soomaalida laga hadlayaa, iyo in dadka ay la nool yihiin ee deriska la ahna ay nabad iyo xasilooni kula wada noolaadaan, ogolaadaanna in gobolku uu yahay gobol isku wada xiran oo aan kala maarmin oo isku tiirsan. Labo, kasoo qaybgalayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in qaar ka mid a dalalka gobolka ay haysato caqabado ka badan kuwa kale, kuwaasna ay soomaalidu mar kale kaalin muhiima ka qaadan karaan in caqabadahaas lala xalliyo, iyo in xaaladda gobolku caqabado badan baxa iska jiraan sida loo wada malaynayo aysan u wada xumayn. Saddex, kasoo qaybgalayaasha shirku waxay hoosta ka xariiqeen in kaalinta ay dumarka soomaaliyeed ku leeyihiin nabadaynta iyo xasilinta bulshada soomaaliyeed si guud, gaar ahaan geeska afrika oo dhan, inay tahay mid lafdhabar iyo halbowle u ah xasilinta gobolka. Waxay kaloo ay sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in haweenka soomaaliyeed aan looga maarmin inay fadhiyaan miiska go'aamada lagu gaaro, gaar ahaan wixii la xiriira dowladnimada, nabaddhisidda, dib u heshiisiinta, arrintaasna aysan noqonin tokenism ama in gabdhaha ay ka muuqdaan keliya laakiin ay go'aanka wax ku leeyihiin. Afar, kasoo qaybgalayaashu waxa ay hoos ka xariiqeen in isu dulqaadashada iyo isla ogolaanshaha iyo fakarka istaraatiijiga ah ay saldhig u yihiin xasilinta gobolka guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, taas oo ka dhalanaysa marka ay dadka Soomaalida ahi si fogaan araga uga fakaraan caqabadaha iyo duruufaha haysta. Shan, kasoo qaybgalayaasha shirku waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo si hagar la'aan ah muddo dheer u garab taagnaa wax walba oo dadka Soomaaliyeed ee gobolkan ay wataan, si gaar ahna u taageerayay madasha aragti wadaagga ee sanadlaha ah ee halkan ka dhacda. Shantaas qodoba ugu muhiimsanayd. Marka ma gacantaagiyaan galnaa aad ku ansixinaysaan, hadhowna waa soo qoraynaa iyadoo qoraale. Waa mahadsantiin, aad u mahadsantiin.